xogayaha fulinta dawladda hoose mudane Cali Xasan Cawaale oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in aan wax khilaaf aan u dhaxeynin maayirka magaalada Hargeysa iyo isaga iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka isla markaana uu ku tilmaamay warbeen abuura isagoo amurtaasi ka hadlay waxa uu yiri runtii habeeyadaati wax khilaaf oo aniga maayirka magaalada iyo kula hadlaya kursi istaamin shaqadii aad iyo aad iga ay tusuura soo noo wadana ee dibanka aad aragto xataa ma kula deegaan dad dibanka DC ee maalmo uu durbay tuban de kaartay ee wax ka bashoon laakiin dawladdu waxa ka jira iyo khilaaf toona anigu ma hayo mana ogi geesta kale waxa uu sheegay xogayaha fulinta dawladda hoose mudane Cali Xasan Cawaale inay dardar gelinayaan sidii dhaqaalaha dawladda hoose inay hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha dawladda hoose intii uu socday ololaha doorashada madaxtinimada isla markaana ay kor u soo qaadi doonaan bilaabi doonaan hawlahoogii bilicda ay kor ugu soo qaadayeen wadooyinka iyo waliba laydhka cusub ee soolarta ah hawlahii runtii wadooyinku ilaa kaambeynkii oo socda oo ololay doorashada soo dhaweyn waxbeera tayn kana iska bedelay shaqadeedii ma jirto insha Allah inaan horo ugu sii socono dan doonina waliba shaqooyin kale cusub oo markii hore u joojinay doorashooyinka oo ah banaynta suuqyada Hargeysa iyo wadooyinka lagu ganacsanayo lagu ganacsan oo magaalada koona bi koona la iska arko ayaan ku imkan gudeeda ku jira maatadana shirkii ugu horeeyay ka qabtay waxaan ku soo kordhin doonaa adeegyo badan dawladda hoose hadii la raadiyo insha Allah tii kara heega waxyaalo badan oo nagu joogay waqtigii doorashooyinka ayaa jira bisa runta taqliye badan oo laga galay waqtigii doorashooyinka jiray dadku waa weydeen muddo bilaayo badii la soo banaanbaxay oo cashuurteedii oo lafteeda hoos u dhacday sarunta taqliyeyn waa hoos u dhacay laakiin imika ayaa la wadaa dardargelintii cashuuraha iyo hawlaha dawladda hoose wadooyinka rafka aan banayn doonaa insha Allah bilay kirim kuwa suuqyada Hargeysa ee aad iyo xiran baan banayn doonaa hadii la raado kuwa cusub baan dhigi doonaa hadii la raado intii karankayga waan talaabsan doonaa laakiin wax ka horreysa marka hore inaan horta soo kabno taqliyeyn marka adigu ololahay ku horeeyay waxaan qonay doonaa xagga dakhliga kadib aan dakhliga hadii aan lacag siin wakaad duwan tiin waxaan qaban karaa hadaan lacag siin Umar Shafi telefishka caalamiga bulsho TV magaalada Hargeysa.